Assalamu alaykum. Dadka sida ay arkaan iyo sidaan anigu isu arko. Ku soo dhawaada mowduucaana maanta. Xaqiiqda rabta waxa waaye walaal, waligaa ku guulaysan maysid noloshaan haddii aad iska yeeshid qaab aadan ahayn. Xaqiiqda rabta waxa waaye walaal, waligaa ku noolaan maysid noloshaad ku riyoonayso haddii aad tahay mid ku nool fikradaha dadka kale. Xaqiiqda rabta waxa waaye walaal, waligaa ma faraxsananaysid haddii aad bedasho qaanuunkaaga adigoo ka doorbida kuwa dadka kale. Ilaa goortii aad dib u soo rogaal celiso ibnaadanimadaada, isku kalsoonidaada luntay, waxaad ku noolaanaysaa noloshaas qaraarka ah, noloshaas aanan wax dhadhana lahayn. Qaabkaa tahay ahaa waligaa waxaad helaysaa macaanka noloshaan 60 sano ah. Dadka haddaysan kugu qiimayn qaabkaa tahay, maahan inaad isku taxallujiso ee ka sii soco hana qiimayn waxay ku leeyihiin. Ahaa mid ka duwan qaabkay ayagoo fikiraan. Noloshaan maaha mid khursi ah, waligaa ka quusan riyadaad naawulayso. Intaad basan ku neeflo tahay, intay ruuxdan kugu jirto, waxaad guranaysaa miradhalka juhdigaa dhiiran aad gelaysay guulahaagaas. Kuwa kula maagan dhaleecaynta ee aanan mar quraa ku aragin aad saxan tahay, kuwa maaha dadka noloshaada la sii joogaayo ee waa kuwa looga baahan yahay inaad casharo ka qaadato. Kuwa saxda ah ayagaa ku imaanaya. Qaabka soo noloshahay, nolosha waxay ku baraysaa cashar aadan ka baran jaamacadda adduunka tan uga sarreyso. Xor ahaa waliga, is-aamin adiga, waxaad ogaanaysaa qofka aad tahay, Ilaahay kalena ka caabso. Waliga ha joojin ixsaan falkaad ummadda u hayso, u naxariiso basharka Alle adigoon xaggooda ka rajaynaynin caawimaad dambe. Wanaag aad basharka Alle u samayso, waxaad ka helaysaa waddo kale oo aadan ka filaynin waliga. Jacayl sii nafsadaada, jacayl sii basharka Alle, hana ahaan mid cabsado, geesi xorey ahaaw, noloshaan maaha mid khursi ah. Siday dadkii arkaan iyo sidaan anigu isu arko, xalka xagee buu ku jiraa? Haddaba xalka waa kan, waa sidaad isu aragto adiga. Jooji, maxaan sameeyaa adanaad ku hayso mar kasta? Arrinka hadduu xalaal yahay, arrinka hadday noloshaada qusayso, ku dhaqaaq. Haddaba mararka qaar waxaad arkaysaa qof ku leh waan cabsanaa, dadka hortooda kuma hadli karo, waan cabsanayaa, ficil sidaan ma samayni karo, mashaakil iyo silsiladan dhammaad lahayn uu qofkaas ku sugan yahay. Waxaad moodaa inuu ku sugan yahay xabsi nafsiyeed, asagoo isleh aramay dadka kula yaabaan haddaad sidaa u hadashid. Waxaa u dheeryah inuu qarqaro, inuu dhidido, wadnahana si xowli ah u garaacmo, shigshig joogto ah, jahwareer iyo inta badan maskaxda oo isku yaacdo. Waxaad moodaa qofkaas inuu qiyaamihii taagan yahay cabsi awgeed. Haddaba waa maxay cabsidaas? Haddii aan dul istaagno micnaha dhabta ee cabsida, afka khalaadna loo yaqaano fear, waa dareen xooggan oo aad iyo aad u xun, kana dhasho malada iyo rajayn falaadan ku qancayn mashruuca aad ku gudi jirto. Marka hore waxaan rabaa inaan hor dhaco. Ilaahay muxuu ku yiri cabsida iyo malada? Asagoo la hadlaya nabiyullaahi Muuse iyo walaalkii Haaruun, marna asagoo la hadlaya mu'miniinta oo idil, Ilaahay wuxuu ku dhahay qaala laa takhaafa, ha cabsanin, innanii macakuma, aniga ayaa miciin ahaaday, asmacu waan idin maqlayaa, wa araa waan idiin jeedaa. Aayadaa micneheedu waxay na tusaysaa falkaad ku socod hadduu yahay fal xaq ah, Ilaahay ayaa ku garab taagan. Haddaan aayad kale kugu daro, waman yattaqi illaaha, ninki ilaahay kalix ka cabsado, yajcal lahu min amrihi yusra, arrimihiisoo idil buu u fududeeya. Waman yattaqi illaaha fa huwa xasbu, ninki ilaahay kalix ka cabsado, ilaahay ayaa miciisa ahaaday. Ilaahay markuu la hadlayay mu'miniinta wuxuu ku dhahay yaa ayuha aladiina aamanuu ijtanibuu kahiiran min addanni ina bacda addanni ithmun, kuwiina xaq laga helayow, kuwiina dhowrson inta badan ka dhowrsado malada, waayo malada qaarkeed waa dembi. Haddaba waxaad ogaataa guulahaaga ayaad albaabadu xiraysaa haddii aad ka yeesho cabsida aanan bannaanayn inay kobcanto kana weynaato iimaankaaga. Haddii aad ka shakiso safarka dheer ee ku sugaayo iyo waddada dheer ee ku sugayso,